shacabka ku dhaqan magaalada Caynabooye xarunta gobolka Siraar ayaa wax ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan mudaharaadkii ka dhacay maalintii Khamiista ee la soo dhaafay gobolada Soomaaliland iyo weliba sidoo kale muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliland taasoo u dhexeeya xukuumadda iyo weliba sidoo kale asxaabta mucaaradka. Hadlayaan waa Dara Cabsiro Dhunkaal. Waxaan ka hadlayaa howlaha ka socda Soomaaliland. Soomaaliland horta waxaan u arkaa anigu inay tahay dad caruura, waayo waxaa ku hurdimaya afar oday oo 70 jir ah, mutacallim bay leedahay, ooqayahan bay leedahay, rag xoog leh bay leedahay, waa la wadaagaya. Afarta oday waxay isku haysaa kursiga anaa fuulaya, anaa fuulaya. Berigii hore waxaa jiri jirtay reerka ama geela marka la waraabinayo in rag xoog leh loo dilo. Eenka biyocurista xoog leh haddaan loo dirin geelu ma cabo. Anigu ma arag maanta ka horow 47 jir la daawanayo oo itoolkaadi xoogooda dhammaaday oo isku haysta kursigii Soomaaliland. Soomaaliland aqoonyahan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, dhalinyar ay leedahay, cuqaal bay leedahay, salaadiin bay leedahay, guurti bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, waxaa meel u yaalay. War hawsha sidoo hore lagu wadi jiray ha loo galo oo ha loo maamulo. Haddii loo maamuli waayo ee 47 jir Soomaaliland iyagoo kursi doonaya dagaal yaanay ka ridin, dagaal yaanay ka ridin. Soomaaliland waxay ku soo dhaqantay nabadgelyo, wanaag, walaalnimo, isutanaasil, waayeelnimo, saasaa dhaqankeedu ahaa. Kursigana wuu isku haystaa, ka doonayaana kursi minbuu doonaya, ku fadhiyaana kursigu muu jeclaysanaya. Dadkana dal looma hayo. Waxaan leenahay ka waantooba waxa oo naftii la bahaligay ligina doorashada waxa la yidhaahdaa horta nolol baa ka horeysa. Xaaladda dalka iyo deegaamada Jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa daaf ilaa cidhif waxay ku sugan tahay xaalad aad u adag. Waxaan baaraynayaa mudaharaadkii iyo qalalaasii ka dhacay Soomaaliland gaar ahaan gobollada waaweyn. Runtii mudaharaadkaasi oo uu noqday faa'iidadiisi ay noqotay 6 qof oo dhimashaa iyo boqolaal dhaawaca oo aan wax faa'iida dalkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland midna aanu lahayn. Runtii waan ka cambaareynayaa dhammaan ciddii ku lugta lahayd qalalaasahaas iyo ficilka xun ee ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhalinyarada gobollada Soomaaliland waxaan u baaqayaa inaan mar dambe la isticmaalin dhiiggooda iyo magacooda iyo mansabkooda. Mudaharaadka oo si aan macquul ahayn u dhacay oo intii ayaamihii la hudinayay lalaawa la qabanayaa aanu aad iyo aad uga xumayn. Aanan ka hadlay anigu oo kilib hore ka duubay oo idhi war ammaanku waa wax qaaliya ammaanka bulshada reer Soomaaliland ha la ilaaliyo ama mid mas-uul ha noqdo, mid saxaab ha noqdo, mid reer miyi ha noqdo, mid reer magaalo ha noqdo. May noqone, way dhacday dhacdadii. Dad badan ayaa ku waxyeeloobay, qaar naftaba ku waayo dhintay iyo qaar dhaawacmay oo dhaawacu uu aad u badan yahay. Waa waxyeeladii aanu ka hadlanay kilibyada horaan ku duubnay aanu aad iyo aad uga warwarsanayn in waxyeeladaasu ay noqoto waxyeelo la isku ciilkaambiyo oo ay ugu dambeysay kana dambeeyeen waxaa ama maxaafidahaadu ama mucaaradahaade cidda siyaasiyiinta Soomaaliland haddeer gacanta siyaasadda Soomaaliland ku haysa ama ku habboonata miya ku habboonaane. Waxaan leeyahay dadka siyaasadda Soomaaliland gacanta doorkan ku haya in la doorbo waa doori aad iyo aad bay ugu aad iyo aad bay ula kufeen siyaasaddii, waayo dalku 2007 ayuu jamhuuriyad gaar ahaa oo Soomaaliya ka go'ay si fiican buu socday. Waa ina ma jeerin jiray Afrikada Bari, waxayna ma jeerin jiray Soomaalida, Afrika oo dhan, caalamka oo dhan baa laynu ka riyaaqi jiray. Riyaaqii wanaagsanaa iyo nayaayirkii wanaagsanaa aad iyo aad bay inoo ka xumaatay wiigii dhoweyd. Marka labaad waxaan tacsiyeedaynayaa dad wixii inagaga dhintay shaqaaqadii ka dhacday mudaharaadkii dhacay doraato qoyskii iyo qarankii ay ka dhinteenba waan tacsiyeedaynayaa hadday ciidanka yihiin iyo hadday shacab yihiinba. Waxaan kaloo Ilaahay caafimaad u weydiinayaa degdega dad wixii dhaawacmay ee ku dhaawacmay shaqaaqada ayaan caafimaad u weydiinayaa. Intaa ka bacdi haddii aan ka hadlo anigu rayigayga iyo mudaharaadkaas mudaharaadka
iyo sida uu dhacay aniga oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah oo xisbiga wixid doorkii dhowaynta ka tartamay oo codkay uu ku jiro waxaan u arkaa mudaharaadkaasi inaanu ahayn mid sax anigu caqligayga qofkuna inuu yidhaahdo haddii aad mucaaradtahay waxaa doonta ku hadal maaha mudaharaadkaasi ma ahayn mid saxa sidaan u ahaynna waan sheegayaa marka hore horta marka horeba markaynu nahay dad islaama waxaa la yidhaaho mudaharaad meel ay ku taalo sharciga islaamka kaga taalo ma jirto marka aynu usoo noqono dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha la sheegana ka aynu inagu naqaanaa maaha ka dimuqraadiyadda ogoshahay inagu keennu waa fawdo iyo jajabin iyo dagaal ay u weeyaan kaasi ma bannaana wixii khasaare ka yimina waxa qaba wixii dadkaasoo kiciyey kow iminkana waxaan anigu ku tala bixin lahaa horta marka hore mawduucan iminka khaladka ah ee mudaharaadyada la yimi waxaa sameeyey golihii wakiilada cusbaa dhowaan la doortay golaha wakiilada ee cusub qaybtii wax kala garanaysana waa ay aamusan tahay qayb yaryarina waxbay oo uu barkad hogaaminayaana waxbay qaldayaan komishankii asxaabta furayey way ansixiyeen waxay halkaa ku ansixiyeen toddobadii xubnood ee komishanka ah waxaanay markaa oobingareeyeen inuu urrada la furo waxay soo taageen komishankii qaranka ee doorashada qaban lahaa markaasay weliba fasax galeen waynu ognahay sharciga dastuurka waxaa ku qoran lix bilood ka hor in doorasho la qabto in la qabto diiwaangelin agabka la diyaariyo doorashadu brosays bay leedahay anigu waxaan qabaa golaha wakiiladu iyagaa muuse biixi u kordhiyey ururadana iyagaa furay ururadana iyagaa furay muuse biixina iyagaa u kordhiyey yaani ore isagaa korsanaya waxaan dadka la yaabaa anigu ninkaygani dad meelaha ka yidhaha muuse biixow doorasho qabo muuse biixi doorashadu haya waa maxay tuu qabanaya waa musharax muuse biixi waa musharax komishan baa doorashadan xaq u leh komishankiina golaha wakiiladu way ansixin waayeen yaa doorashada qabanaya anigu waxaan qabaa sharciga ha lagu soo dabaalo waddanka oo xisbiyada mucaaradka ha ku soo noqdaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudaharaadkii ka dhacay jamhuuriyadda soomaalilan ee ay ka ololeynayeen isbahaysiga xisbiyada wadan iyo cud aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa waayo koomkan ilaahay abuurtay qof muslima oo go'da ayaa ka qaalisan in la laabo koomka dhammaantii waxaanu cambaaraynaynaa mudaharaadka waxaanu leenahay mudaharaadku maanta ma habboona maanta waxa lagu jiraa waqti adag baa lagu jiraa waqti waxa weeye danyartii ay dhulka jiiftaa lagu jiraa waqti adag oo abaaraa lagu jiray waxa weeye maanta ma habboonayn dee way mudaharaadeen maxaa mudaharaadka ka qabsoomaya waxaan leenahay mudaharaadkiina waa qabateen dadkii waxa weeye jilicsanaana waa layseen dee waxa weeye ururadiina waa furan yihiin baa muuse madaxweyne muuse halkiisii buu la taagan yahay ururadiina way furan yihiin annana waxaan leenahay ururada ha la furo ururada ha la furo waayo ninkaa maanta shacabkii waxa weeye laayey ee shacabkii gacantiisa waxa weeye ay sababsadeen ee nafa waxa weeye waagii u beriyey ay ku waayeen aradka ciro iyo faysal lah waxaa leeyahay aakhiro weladi weydiinayaa qofkii wax ku noqdo halkaa marka mucaaradka waxaan leeyahay mucaaradka waxaan leeyahay hada caqli iyo miisaan ku dara ifii aakhiratoona waa ku khasaaraysaa waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay britora waa laiska heshiinayaa maanta marka la dakaxeeyo inta jeera laislaayay oo laysku madhay ee haddana iyadoo gacmaha laisdhaafsanaya aan aragnay waa tirad beeshan malanaya marka aakhirna waa lagu weydiinayaa mudaharaad asxaabtii iyo rasuushii iyo dadkii wanaagsanaa meelay mudaharaadka ka jirto bal qur-aanka wada oo meelay mudaharaadka ka jirto ka soo saara cabdiraxmaan bushaale wararka codka bariga af magaalada caynaba